جامعه قولش فرعيد مقالده عير قابو ايا مناسبات بلاران اي كو قلين جمينيان سيداد يا سيداد تنارده يسوكو جرا وحبرشة دهير كدكري يووليبا وحبرشة دهير دبلوما اسلام مركاسينا ككلا بحاي كلية ده هرومارين تبلشة ده شريعة ده اسلام كقرصور كا يا كلية ده مارين تشغالها يا مامولكو ده وحيمان تاوقو قبطي هول كمحد كالخير اي مقالده عير قابو مناسبات دنارده دو كو قلين جمينيسي وحاكا سوقيب قلي وسيرك وسارد ده جامعه قوليس فرعيد مقالده برعو مسؤولين تمامولك قبلك يدقمد عير قابو مامولك يا معلمين تا جامعه قوليس فرعيد عير قابو مدح دقميد والدين يا مرتي شرف كلوادو تيربدن وقورنينا وحا هلكاسي كادلي قدوميه جامعه قوليس فرعيد مقالده عير قابو شيخ جامع صالح ديريه كوسو دوادا حفلتن اي كقلين جبينيان ارديد يغو هريساي جامعه قوليس فرعيد عير قابو اب شرف نو تهي مودنا يالينا نغلا سو قيب غشان نلا وداغتان فرحداس وحا بلاي ولا ان فري ارديد يو هريس اي فريستاي 16 كي بيشي تبنار 2013 او لوو بلاباي ان كليهدا شريعهدا مانتنا waxay ka koobantahay 12 kuliyadood waxa dhigta 300 arday jaamacadda goolis maanta waxay nooga qalin jabinaya 4 kuliyadood 2 degree ah iyo 2 diploma waxay halkan fadhiyay 18 arday ayaa maanta ino qalin jabinaya sidoo kale waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay madax dhaqameed xubno kamida ardayda iyo waalidiin en waxweeyaan maanta waa maalintii koobaad ee jaamacadda aad fool celinayseen ee muddada aad ku soo jirteen maanta ayay dhashay waxayna dhashay taano 4 kuliyad bay dhashay waxaan kala qiraya in ilaawaanad beerka beel jaamacadana ay tahay ee tan ugu horeysa jaamacadaha ka dhisan gobolka sanaa ardaydu qalin jabisay ee maanta aan u qabanayna xafladan ee xafladan munaasabadan aan soo qabanayna ardaydu qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo hambalyo waxaanu dooreynaa inaynu cilmiga sii kororsano hadii Ilaahay garto insha Allah faraciyadana uu ino kordhiyo doomiya jaamacadda goolis een arintaasi waa arin aad u muhiim ah maashaalay waynu garaynaa ciirgaabo maantana waynu aragnaa dhamaan ardaydii ku dadaashay waxbarashada ee maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintu ku soo tacatay iyo macallimiintoodii iyagu intaas way israacsan yihiin oo mahadnaq gaar ah leeyihiin qof niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo la yimaado Ilaahay kuma ciyelo gudoomiyaha guud ee jaamacadda goolis dr saciid axmed xasan iyo cabdi xakiin maxamed cabdullaahi oo ah gudoomiyaha jaamacadda goolis ee burco ayaa ardaydii halkaas ka qalin jabinaysay hadallo mahadnaq iyo dardaar in isugu jira oo soo jeediyay ardada maanta sanad ka qalin jabisay ay tahay 1300 arday markay idinka la ku taa waa jaamacadda ugu ballaaran annagu waxaanu ballan qaadanay haddii la yiraahdo inaan ciir gaabo sidii aanu caawin lahayn waa shaqayn lahayn aan ka hawlgalnaa haddii la yiraahdo faraca jaamacadda ciir gaabo ee goolis aan eegnay ardaydaasi waajibaadkii lagu lahaa taxanaadkii kuwii shahriga ahaa iyo kuwii semesterka ahaa iyo wixii laga doonayo dhanba inay dhammaysteen gudana wasiir waxaan halkan ka cadaynayaa ardaydaasi inay qalin jabisay hadday degree tahay iyo hadday diploma tahayba maanta diblomahoodii iyo degreehoodiiba ay qaadanayaan si wanaagsan oo hufan oona ee xasho lahayn oona hagrasho lahayn ayayna uga soo baxeen jaamacadduna uga soo baxday marka waxaan idin leeyahay hambalyo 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 waxa iyaguna halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag anii saalax xaaji xasan maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi fulay waxa la yaab leh horta dadkii dadka ugu wanaagsan ba ma taa ka qalin jabiyay ishaan mariye aad mariye wasaaradii ugu wanaagsanayd wasaaradaha gobolka ka jira waxay noo tahay taariikh cusub maanta jaamacadeenni baa bilaabmay in laga qalin jabiyo hore waynu carari jirnay waxaynu sadiray jaamacadda burco hargeysa boorama xaggaasaynu ku sii soconnay dhallinyarada kaa qalin jabisayna qayb badan baynu ku leenay khalad baa nagu dhacay brofesor saciid waxaanu aaminsanay manhajka halka lagu dhigo duruusta halka lagu dhigo iyo duruusta hargeysa ama boorama inay kuwaasu qaalisan yihiin laakiin waxaan codsanayaa inaad u sheegto inay isku mid yihiin intaa ka qalin jabisay cilmigiina allah idin barakeeyo allah idinku anfaco dalkiina iyo diintiina iyo gobolkiinaba allah inagu anfaco insha allah tacaala waan dhiirigelinayaa runtii qof kasta oo kari kara inuu goolis waa tacliinteedu heersan ay leedahay sidoo kale waxaan ka yar imid ahaa markii uu bilowga ahaa jaamacadda ee gobolka togdheer ragii la aasaasay baan cabdixakiin ka mid ahaa gabagabadiina munaasabadan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga somaliland axmed xaaji cali cadami ceer gaabo ka mid ah abaalna ku leh waxa la wixii u dhashay sanaag abaal ku leh dhammaan dhalin yarada iyo waayeelka waayeelaba jiraan jaamacadda dhamaysay oo shahaadadii aan shahaada fakhriya oo tufaanka ahayn mid cilmi ah qaadatay iyo dhammaan intiina kale oo madaxda kale iyo dadka soo agaasimay
كنانت كي مناسبتنا أرديد كوقل إنشامين أيسينا وحمام الكاتشا مع عدد قوليس فرع عيدا عير قابو شهادو ينشرف قدون سيئي غار كمي دا مسوريين تي أرديد هالكاسي كسوق نايد أسيدو كلان وحا أرديد كيقل إنشامي سي كام عدد قوليس هالكاسي لغو قدون سيئي شهادو ينكودي أرديدنا يا نغون إساكو ويقوه ريي كيقل إنشامي كام عدد قوليس فرع عيدا مقالة دا عير قابو كدب صدح سنواي كام عدد هالكاسي كردس نايد عبد الرحمن أحمد إلسر التلفيشن كعالمي غيستار مقالة دا عير قابو.